kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaan oo ah barnaamij ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta Telesom barnaamijka qof kasta oo ku guuleystay su'aalahan weydiino waxaan gudoonsiinaa abaalmarin maanta barnaamijka waxaan ka bilaabi doonaa masjidka Al-Jabir ee magaalada Hargeysa dadka ayaan su'aalaha weydiinayna qof kasta oo su'aashan weydiino ku guuleystana waxaan gudoonsiinaa abaalmarin magaca walaal Abdiftaax Nuur Mar in abdi fataax su'aal baan ku weydiinayna su'aasha dad ku guuleysatayna waxaan ku doonsiinaynaa abaalmarin marka su'aashan ku weydiinayna waxay tahay waxa sheegaysa farqa u dhaxeeya rasuul iyo nabi ma farqa bayna rasuul wa nabi nabi waa nabi waa wuxuu waa qof wuxuu yahay qof soo diray rasuulna waa qof wax risaalada loo dhiibay qof risaalada loo dhiibay rasuul ah ha nabina waa qof wiilay muddiisa ku soo dhiibay soo diray فرق هو رسول هو رسالة قفك لو دي برسول الكتاب وكل ها النبي النبي نو وقفك هو وقفك ولاه صادر دتكيس لبدا ولا درا ها من دت كا درو رسال محل رسال رسول رسال ويان وي ودت كا درس دي ها من الله بس درو النبي كيف الله صادر النبي كا رسول كا رسول كنا وقفك رسالة لو دي بارك لو دي وجهد أما يعني message ka diray kale in aad iftaax nuu Umar su'aasha uu ku guuleystay farqiga u dhaxeeya rasuul iyo nabi ayuu ka jawaabay jawaabta uu nasiina sax weeye sida darteed abaalmarintii mutaysay aan gudoonsiinayna waxaan ku doonsiinaynaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo ku shubashada taleefanka shirkadda Telesom barnaamijka maalgelisay ay ugu tala gashay qof kasta oo ka jawaabay su'aalaha barnaamijkan iyo shirkadda Telesom aad u maasantahay barnaamijka adaadiguna maasantahay in daawadayaal barnaamijka ayaan wali ku guda jirnaa in qof kasta oo su'aashan weydiino ka jawaabana waxaan gudoonsiinaynaa abaalmarintii mutaysay ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini aqoon guud english maths iyo sidoo kale physics haddaba si aad aqoontaada u kobciso iska diiwaangeli adeegga mobile education garaa xidig 404 liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah mobile education si dooro lambar 1 oo ah ifradega si dooro lambar 1 oo ah mare geli goobtaad ku sugan tahay inta kadib geli magacaaga waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education balantina waa kobci aqoontaada goob kasta oo joogto waayahay magacaaga walaal bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed maxamed amuud محمد سؤال بنا كويدينا سؤال شهادة كوجول يستين حكوك دونسين نقبل مرنا سؤال شن كويدينا واحد تو واحد شيء جيس كتب تي سماء وجا ترى ده هاي ترى ده كتب تي سماء وجا ترى ده شيء جيس كتب تي سماء بيجا حنوما لين يعني ليه كتب هاي نعم شن كتب هاي ما وشن شن كتب هاي السحب بنت هذا النبي إبراهيم إنجيل النبي عيسى يا التوراة النبي موسى يا سبور النبي إبراهيم يا صحف النبي موسى شن تبين فرقان أم محمد عليه الصلاة والسلام محمد عليه الصلاة والسلام محمد محمود نسو أشا وكوكو ليستي شنطة كتب كتب تسماء وقع الشنطة بيها هاين سيدا وشاك شاكي بي شنطة نيسوك حقين سيدا قدرت يدو حان قدون سيني نابا المرنتي ومتايستي وشركة تلو سماء يسو دي عرسي عيد كستو وبرامش كسو علي سيكو قو ليستي ودقا قدو ميسا بسم الله الرحمن الرحيم أد بيادو ما سنتي نكي شركة تلو سوم يتي فيقا أد بانقوم هذا علمي برامش كاسكا صوحل سارين إن دادك سومان لو داقان أفكارتو دا أما وحيابهاي bisha Ramadaanta ay kaga qayb qaadanayaan aad iyo aad u mahadsantahay shirkadda Telesom iyo TV ganba aad baan mahadsantahay aad baad mahadsantahay adiguna in Ilaahay aqoontaada ku barakeeyo in rajaynina magaca golaal nimcaad iyo abdi walaal nimcaan su'aal baan ku weydiinaa su'aasha aad ku guuleysatidna waxaan ku doonsiinaynaa abaalmar su'aashan ku weydiinaa waxa ay waxa sheegaysaa sanadkii ay jamhuuriyadda Djibouti xurriyadeeda qaadatay hadii Ilaahay saxro insha Allah waan ka jawaabi doonaa marka insha Allah waxaanu haystaanu 77 kinaahad aad todobaad taatak مركا
waatayni macaana su'aasha uu ku guuleystay oo ah su'aasha saddexaad ee xalqadda barnaamijka maanta ee Sab TV iyo su'aalaha Ramadaanta sida darteed abaalmarintiisii ayaan guddoonsiinaynaa waaye walaal waxa iga guddoomisaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo waliba ku shubashada taleefanka oo shirkadda Telson ay bixisay aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirkadda Telson xilliga Ramadaanta ee dadku ay soomayeen in su'aalaha la isweydiiyo wali waxaan jecelnahay su'aalaha diiniga ee dadka aad loogu badiyo si dadka ka jahilkiina ay ugu faa'iideystaan tan labteeduna taariikhda ka mid tahay dad jirkeen ah oo walaaladeena marka insha Allah intii aan garanayna ka faa'iideysato intii garanaysana waaba garanaysay marka waxaan u mahadnaqnaa shirkadda iyo Sa TV iyo dadkan faraha badan ee meesha ka soo qayb galay halkana waxaan dadkan faraha badan lana hadalkayga maqlayna waxaan wanaajinayaa war waa bil Ramadaan wanaag hal isfaro xumaantana hal iska reebo yaan xumaanta la dhirinin shaydaanka ma taqaana ma leey shaydaanka yaa garanaya shaydaanku waxa la waade aad u dhibadeen ka shaydaan la dhaamoo marka shaydaanka waxba kamid waa mid maroola oo isagu laba xidho dadka kamid hadaa wax xun sameeyna dadiga waa shaydaanaba waayo shaydaanku xun buu sameeyaa ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini aqoon guud english maths iyo sidoo kale physics haddaba si aad aqoontaada u kobciso iska diiwaangeli adeegga mobile education garaac xidig 404 liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah mobile education Si dooro lambar 1 oo ah ifradeega. Si dooro lambar 1 oo ah mare geli goobtaad ku sugan tahay. Inta ka dib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Balantiinu waa kobci aqoontaada goob kasta oo joogto. Magacaaga walaal. Mustafa Maxamed Guuleed walaal. Mustafa su'aal baan ku weydiinaynaa su'aasha hadii aad ku guuleysatidna waxaan kugu doonsiinaynaa abaalmarin. su'aashan ku weydiinna waxay tahay waxaad sheegaysaa goobtii gaalada qureyshi ay ugu shiri jirtay nabiga ama ugu tashan jireen goobtii ay ugu tashan jireen waxay ahayd geed hoostii ay seefaha suran jireen geedkii magaciisa uga yar maqayaan filaya asxaabada nabiga markii dambe ay ka codsadeen xataa inuu geedkaasoo kale iyagana u sameeyo oo ay seefaha suudhaan geedkii magaciisa iga yar maqan laakiinse sajarad tahay geedkaas aanu garanayn horta magaca hadaan dhahaynin waa su'aashu way walaal magaca ma haysid shajaratu maxay baa loo jiray adu geed ahaan taasna horta u garanayaa seefaha ay suran jireen dad maasan tahay in kumaad guuleysanin waxaan jecelahay su'aal kale inaan ku weydiiyo mar kale aan kulanno barnaamijkan daawada ay ku sii socon doona qof kasto su'aashan weydiinay ku guuleystana waxaan ku doonsiinaynaa abaalmarinta shirkadda Telson oo barnaamijka maalgelisay ugu talagashay agoola axmed احمد ان سؤال بان كويدين سؤال شهادات كو قولة ستين حكو دون سين لابا المرن سؤال شان كويدين واحد تحشيك سا قوب تي اي قالة دا قرائشي نبقى وقو شري شرين اما وقو تشان شرين سؤال وحا وحاوي يعني جواب تيدو دارو الندوة دارو الندوة وي صوت وراء يعني يا بيك هرد يعني انا شرين اي كبير هذين وسيت هايدة يا سيدي قسو عليك وحلات دار الندوة دار ندوة هي كنت هالي مكا ساسي صح كنت ساسي تقاد كيسا نسا وطاي دا وضي يالا احمد نسو اشا وكو قول استي وحو يهيد سو اشا وحا شاك سا قوبتي قالا دا خوريشي اي اوغو تشان شرتي نبيغا اما اوغو شري شرين مكا عيدا قوبتا وحل ورن شري دار الندوة ساسا نوكو جوابي jawaabta saasay sax ku tahay sida daraadeed abaalmarintiisa ayaan gudoonsiinayna adiga gudoomisa abaalmarin isugu jirta lacag iyo prepaid oo shirkadda Telson barnaamijka ay ugu talagashay marka adiga gudoomisa okay wad mahadsantiin waan ku hambliyeynaya aad mahadsantahay adiguna
majeeshay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga. Majeeshay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga. Barnaamijkan Mobile Education ku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, Maths iyo sidoo kale Physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaa xidig 404 liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education, si dooro lambar 1 oo ah ifur adeega, si dooro lambar 1 oo ah mare geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga, waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballantiin waa kobci aqoontaada goob kasta oo joogto. Magacaaga walaal? Magacaaga waa Mubaarak Maxamed Ismaaciil. Mubaarak, su'aal baan ku weydiinnaa, su'aashaad dadka jawaabtidna waxaan ku gudoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinnaa waxaad sheegaysaa saddexda shay ee qofku markuu dhinto qabriga u raaca. Waa saddexda shay ee qabr markuu dhinto u raaca. Wuxuu soo shaqeysay. Waa khayr amba wuxuu ama sharux korbo soo shaqeysay. Yaa, amalkiisi. Iyo saddexda shay uu soo qaaday waa amalkiisi. Iyo go'aan kafanka ka raacaya. Iyo سعيد شقيقنا سعيد كفن كيسي يعمل كيسي يمال كيسي مال كيس كهرباء مال كيس كهرباء يا شقي إن وحويتي وحويتي حسير راعية صدح حسير راعية وحويتي صدح باسير راعية وح صدح باس الله ما كاسو هرا وحويتي إهل كيسة إهل كيسة إن عمل كيسة. وأهل كيسة. عمل كيسة. يو يكفنك. أضبط مع سنتا يكون ما تقول السنين إن تكون قول ستان شعال هاي وسؤال عن مركلة كويديو. وهاي مقع قول. عبد الرسول غرين سؤال بن كويدين إن تكون قول ستان بل مربن كويدو سنين. waxa sheegaysaa saddexda shay ee raaca qofku markuu dhinto xabaasho u raaca waa meelkiisa weey maxaa raad wax weeyaan kafankiisa kafanka lagu xiro iyo kafanka iyo saddexda shay ee raaca qofku markuu dhinto qabriga u raaca kafanka daa u raacayd kafanka soo raaca may qaar baa kasoo noqon markaa de gawaadida arsa gawaadidan si qaar gawaadida sii raacsa oo way kasoo noqonaya kuwaas maxaa la dahay cuntada cunayo waa tahay kumaad guulaysanin aad baad umahadsan tahay magac aashiq mustafa maxamed mustafa su'aal baan ku weydiinnaa su'aashaad ku guulaysanin waxaan ku guudoonsiinaa abaalmarin waxaa sheegaysaa saddexda shay ee qofka qabriga u raaca markuu dhinto qofka qabriga u raaca waa camalkiisii maalkiisii iyo dadkiisii ha marka ehelkiisii hay amalkiisu ku hadha dadkiisa iyo meelkiisa inay soo noqdaan iyo ka may waa sheekada intaas weyn ha intaas weyn ha wax kale ma garanayaan intaasan garanay marka aad u saasay kula teenaysaa ha saasay la teenayaa ha deewaan iska tiri xaafadeedii mustafa uu ku guuleystay su'aashaas saddexda shay ee qofka qabriga u raaca waa camalkiisa ehelkiisa iyo weliba maalkiisa sidaa darteed waxaan gudoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay waana su'aashii ugu dambeysay ee qaybtan barnaamijka oo shirkadda Telesom barnaamijka ugu tala gashay aad bay u mahadsan desay dadka u dhiirigelinayaan marka waan u mahadcelinaa anaguna waxaan leenahay halkaa kasii wada aad baad adiguna u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkii Sab TV iyo su'aalaha Rabadaanta qaybtan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa aniga Nuur Nadiin Cali Jooga barnaamijka idina socodsiiya Jacfar Axmed Garasna muuqaalada ayuu uga duubaa kan ka xiga inta aan isugu iman doono dhammaantay waxaan idin sii leenahay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.